مشاريعان هرمارينيد ايه مانتا سيدا وذا جيركا اي حرق او جرين مدحويناها كونفر قلبيد مدني عبدالعسيس حسن محمد لفت جرين اي وزيركا وزارة ده له قود اي حكومة ده فدرالك الصوماليا اكمي دها ودوين ووين اولا ساري لامية عصريا لغانا بربرتاقي ليركا كوش شقية تمرتا دعيد اي سولار سيستم كا اي بوندوين اد ووين او انتار دولك لديقاي قاب عصريا لوردي سي مشروعان او كاميدا كوا اوغو واوين اي لغي هرقليي مغالادة بايدابا يحرونتا كوميلغار كماملكو كونفور غالبيد وحا اسكا كاشده دولادة صوماليا كونفور غالبيد يوسدو كالبنجيغا ادونكا او صوماليا انتا بادن كتا غيردن عيا بادن وزيركا وزارة دهولها قود اي حكومة ده فدرالكا صوماليا او لها اللي ورفيديينكا ايا شيغي ان دولادة كونفور غالبيد صوماليا سيدي لوغة تلقالي او فلوسي وجيغا كواد اي مشاريعها ودوينكا لوغة ديسا يو مغالادة بايدابا مشروعان انتا هير amadaracho ee dawladda oo uu kulmiyay oo ka wada shaqeeyay taas lafteeda aad ugu baahanahay maamul daadejintu qayb weyn ba ka qaadataa systemka dawladnimo ma aha mashruuc heer kariya oo hoos yaalla ama meel kariya ku kooban wasaaradda howlaha guud ee federaalka uu soo maraa waxaa fuliya maamulka degmada iyo maamulka dowlad goboleedka markaas laga fuliyay mashruucan iyo wasaaradda howlaha guud ee maamulka mudane Cabdiciis Hassan Maxamed lafta gareen ayaa dhankiisa dowlada Soomaaliya iyo bangiga adduunka u mahadnaqay waxana uu sheegay in wajiga labaadna sida uga dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn doono isla markaasina magaalada Baydhabo ay ka mid noqon doonto magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan gobolada dalka Soomaaliya runtii waa kii koobaad feyskii koobaad iyo feyskii labaad ilaa iyo saddex iyo afar uu gaaraya ujeedadiisana waxay tahay in magaalada dhan jid laami ah oo ilaa iyo 20 kilometer ku dhawaada la mariyo shan jid oo waaweyn oo udub dhaxaad u ah magaalada Baydhabana la suubiyo mashruucana waxaan ilaahay nagu guuleeyay inaan shuruudihii iyo conditionskii ay doonarkii bangiga adduunka uu lahaa aan fulino ana sida ahaydna loogu qabto marka sidaas darteeda waxaan u mahadcelinayaa oo runtii qayb lixaad leh ka qaatay oo mashruucan fuliyay bangiga adduunka oo lacagta bixiyey aad iyo aad u mahadsan yahay iyo hay'adihii kaloo kala shaqeeyay sidaasoo kale waxaan u mahadcelinaynaa kambanigii dhisay docol oo runtii si mas-uuliyad ku jirto wax muhiim ah oo sidii loogu talagalay u dhisay ayagana aad ay u mahadsan yihiin sidaasoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maamulka degmada Baydhabo oo ugu horeeyo maayarka iyo gudoomiyaha gobolka iyo shacabka reer Baydhabo oo ayagana isu xil saaray inay wax qurux badan samaystaan ayagana aad ay u mahadsan yihiin gudoomiyaha degmada iyo hay'adihiisa amniga iyo shaqaalihiisa oo ku mahadsan yihiin siraaj shaysa qurbaahinta qaranka Baydhabo.